mahkuraysa kala jaama kala ismaaciil waan kaa mahadcelinaynaa wareysa gaarka nasiinasid iyo soo qurux baad noo soo dhaweysay soo dhow marka uhoreysa maanta waxay ku beegantahay 6 February maalintii lagu dhawaaqay go-aanadii masiiriga ahaa ee ssc khaatmo muddo 15 sano bay ismada ugaanka dhaqanka ay kala maqnaayeen laas aanu odya ku sugnaa gogosha gurigaagay taalay oo halkan ayaa lagu qabtay bal maxay idinka dhignaayeen go-aanadii soo baxay 6 February ee lagu qabtay guriga aan maanta ku sugana mawlid aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo tiimkaaga jamaahiirta marna wariyaasha aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa marxalado badan buu dalkani soo maray maqaam walba iyo hawl walba waqtigeeda iyo tiimkeeda unbaa lagu xusay su-aasha haddaad weydiisay 6 February kacdoon baa ka horreeyey taasi iyadu waa brogaraam kale garaadaduna aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa markii aan go-aanka aan qaatay in ay soo galaan sida ay waxa weeye u fuliyeen iyo dhammaan shacabka ssc waad ogtahay oo shir baa halkan ka socday muddo dheer guddi 3 xisaduna la sameeyey ku dheeraan maayo garaadadii baa soo galay dhammaan shacabkii ssc oo dhan baa qaybo qaybo loola kulmay haweenka gaar baa loola kulmay aqoon-yahanada gaar baa loola kulmay dhallinyarada gaar baa loola kulmay jamaahiirta gaar baa loola kulmay dhaqanka gaar baa loola kulmay luqaasha gaar baa loola kulmay cid la dhaafay ma jirin bal dadkani xaaladan adag bal sida uga baxayaan markii dambena shirku gurigu ka socday waad ogeyd guddigii waxay soo ururiyeen go-aankii iyo taladii la qaadan lahaa habeenkaas markii la yidhi beri baa go-aanku soo baxaya oo 6 February ay subaxii ahayd dee soomaalidu waad ogtahay oo dadku siyaalo badan bay isugu xidhan yahay ehelima la isugu xidhan yahay deegaan baa la isugu xidhan yahay qaraa baa la isugu xidhan yahay siyaasad ahaan baa dadku waxa weeye isaga warhayaan warka iyagu waa la ogaaday in berito aan go-aan soo saarayno mana aanaan qarinoo de waanu siiba sheegnay oo waa la ogaaday dagaalka laascanood markii la ogaaday in go-aan uu soo baxayo 9 subaxnimo oo halkan gurigan go-aankii laga soo saarayo ayaa 5:45 maamulka somalilan oo marka xamdi joogay weerar soo qaadeen weerarkana waxay ku soo qaadeen ugaas maxamuud ugaas cabdulaahi iyo garaa cabdulaahi garaa salabaan oo marka xamdi ku dhowaa ciidankii ilaalinayey baa weerar lagu soo qaaday halkaasaa dagaalku ka bilaabmay markii dagaalku bilaabmay aanu xabadihii maqalay magaalada way isloo ogsatay dadkii wax dagaalka gala iyo wax waxa weeye ay isu yimaada oo telefoon isu diraa la noqday maalin adag bay runtii ahayd oo taariikhiya waanan marnaba aanan ilaawayn annagu markaa waxaan ku tuntuunsanay in go-aankayagii aan urtino xabad kastoo magaalada ka dhacaysa oo go-aankaasi uu baxo dadkii muddadaa shirayey waxa ay doonayaan halkan hadda aan joogo gurigeygaa ciidan bay igu dhowaa soomaalilana ciidanna way iga horreeyey shirkuna halkan uu ka dhici lahaa waxaan go-aansaday markaa anigoo garaadadii la tashanaya in shirka aanu guriga ka wareejino maadaama ay suurtagal ahayn labeentii dadkuna isugu imaanayaan shirka waxaan u wareejinay xaafad daashishe ee waxa weeye la yidhaahdo farxaskule oo markaa dhinacaasi aan dagaalku aanu gaarsiisnayn guriga garaal mukhtaar waanu markiiba hagaajinay guriga garaal mukhtaar baanu isugu nimi gurigaasaa go-aanka aad aragtay uu ka soo baxay oo waxa weeye ssc oo maanta oo maamulka khaatumo ah oo hoggaan leh oo madaxweyne leh oo golo baarlamaan leh oo shaqaynaya oo saraakiil leh oo maxkamad leh oo aad aragtaan inuu maamul goboleedyada dalka uu ka mid yahay oo waxa weeye aad ogtihiin maanta amnigiisa iyo taladiisa meesha ay marayso hoggaanna ugu yahay cabdiqaadir axmed oo cali halkaasaa lagu dhisay go-aamada kabacdina waxaa loo gudbay sidii hawsha ay u fuli lahayd marka go-aanku halkaas ka soo baxay xagaagaraad marka go-aanada idkiin soo saaray ka hor dagaal baa dhacay inaguna go-aanaha soo qorateyno go-aanaha meesha yaalay go-aanada intiida yeeri ka hor markii dagaalkii bilaamay go-aan noocee adigu qaadateen ma go-aanadii laftigooda wax ka bedesheen
mise go-aanadii baa sidoodu ku sii daysayaan? Meeyaano go-aamadii la soo saaray baanu fulinay. Dagaalkana waxa weeye dawaaba socday, waa la galay, xaaladdina way isbedeshay. Anagu go-aamada iyadii maamul buu ahaa, maamulkiina waa ku dhawaaqnay dowladda federaalka hoos tegaya, qodobadana waa adagtay. Anagu tayadii baanu fulinay, xabadiina markaa bilaabatayna nin walba meesha ku geliya buu kara. Idinku waxaa ahaydeen nabadoonno, qodobadana kuma xusnayn, dagaal baa anagu qaadanaa. Laakiin waxaa ku xusnayd oo aad la hadlay markaas aad doonaysay maslaxad. Idinku markaa go-aankiina waa bedeshay baa la oran karaa, dagaalka wadarka gashay. Mawlidow, anigu waan taliyey muuse biixina, talooyin badan baan siiyey maamulkiisa. Miiri ahaan in badan baad ka maqlaysay. Marka aan leeyahay ciidamada Soomaaliland ha ka baxeen gobolka Sool, laascaanooda ka baxeen oogaa tageen, anigu waxaan doonayay intay halkaa tagaan in markaa la wada hadlo oo waxa weeye bal dadku waxay kala tabanayaan lagu wada hadlo. Colaadna iyo xabadna anagu diyaar umaanan ahayn. Xabadda waxaa bilaabay rajiimkii buu ahaa, iyagaa xabadda riday. De mar haddii xabadda bilaabanto dagaal bilaabmana, go-aan kasta oo la qaato wuu bedelmayaa. Iyagaa bedelay. Wixii maalinta aan sheegayna maanta ay dhacday, iyadoo wadaamay isku qoyeen, la isku baaba'ay, dad badan la dhinteen, la kala dhintay, deriskii waxa weeye cuqdad badan iyo dhibaato kala dhex martay, waxa weeye intaasoo maxaabiista iyo intaasoo qof ay dhibatay. Haddii maalintaas waxa weeye uu si tartiiba oog u tegi lahaa, maanta waxaas ma dhexe, dadkuna sababa kala dhinteen. Marka anagu waa arkaynay deenan of the day, maalin maalmaha ka mid a inaanu oog ay tegayaan waanu arkaynay. Laakiin waxaanu ka sii dignay inaan waxba dhicin. Marka waxaa dhacay mas-uuliyaddeeda go-aanka aanu ku dhawaaqaynay ee laga hortegayay ee weerarka ee dhaqanka lagu soo qaaday ugaaska iyo garaadka ciidankiisii ayaa keenay. Dabar haddii xabadi dhacdana Soomaalidu waxay ku maamahdaa haddii foolad timaadigooda qarsay dhimay. Marka annagu go-aanka iyaga ridnay, tahadan xabad baa nagu socotay, waddo kale aanu ka baxnaa ma jirin, nabadana ma jirin. Garaadadu muddada dheer ay kala maqnaayeen. Waxaa la sheegaa in ay kala aragti wanaayeen khilaafna dhexdooda markaas yaalay. Haddii khilaaf jiray dhexdeen markaas, go-aanadana aad si isku mid a awooda gaadheen awooda jira. Qaab nooceeya, haddii uu khilaaf jiray qaab nooceeya aad u xaliseen dadku in ka baran karaan. Horta sidaad ogtahayba wax khilaaf ismida dhex yaalay ma jiraan. Dadku iyagaa khilaaf ka abuuray, waayo markasta oo aanu isu baahanno waanu isu imaanaynay. Haddii aad aragto mas-uuliyiin laleeyahay way sayaana, waxa weeye broblemku wuxuu ka bilaabmaa shacabka. Garaadadu horanay isumay qaban, dibna isumay qaban. Garaadadu ixtiraam bay kala mudan yihiin, dad isku mida weeye, khilaafna nama dhexoolin. Waayo haddii khilaafna dhex yaallo, haddii anigu iyadoo khilaafna dhex yaallo aan idhi soo galo kaalaya, dee halkaa waxaa kuu cad haddii khilaaf jiro ma yimaadeen, ama qaybo badan baad diidi lahaa. Laakiin in danta dadka ay dadku ay si u wadaan oo meel u wada jeedaan, taasaa ku cadaynaysa. Marka dadku balaa khilaaf baa dhex yaalle, wax khilaaf dadka dhex yaalla dhaqanka ma jirin. Wurur baa laysugu tegey intii joogtay, jigjigaa laysugu tegey intii joogtay, annagu hawlaanu ku jirnay. Markaanu doonaanu isugu imaanaynay muxuu ahaa alabaryada iyo xafladaha, garaadkii rabaa garaadka loo imaanayay. Marka wax khilaaf hore u dhex yaallay ma jirin. Marka dadku baa lahaa garaadadaas haya, garaadada khilaaf dhex yaalla, wax allaaliya wax khilaaf u dhex jiray ma jirin. Garaad shirar badan baa la galay, khaatumo taleex baa lagu qabtay, shirar ka horreeya jiray boocama, intaba goob joog baad ahayd. Maxaa laga baran karaa baa la oran karaa shirarkaa fashilmay oo kii ugu dambeysigii sidooba lagu guuleystay? Waxa weeye khaladaadka faraha badan sidaad u ogtahay baa marka dambe sixitaan buu keena. Laascaanood waa caasimadii SSC wey. Anigu markii horeba garaad ahaan waan ka soo horjeeday Laascaanood meel ka baxsan in shir lagu qabto. Laakiin marka lagaa farabato oo majority dadku ay noqdaan, dadka majority-ga raacsa khilaafka iska dayaysa, waxyaalaha keenay in shirarkaasi ay hagaagi waayaan waa banaanka lagu qabanayo. Waayo meeshii maamul baa joogay, gacanta ku hayay. Waxaa fiican marka aad shir qabsanaysid iyo waxa aad diidaysid iyo waxa aad doonaysid iyo waxa aad doonaysid inaad qabato in meesha ubucda u ah ee markaa ciddii doontaaba gacantaa ku haysay
inaad ka fuliso laba arrimood baa kaga soo baxaya anigu waxaan shirka u saaray culayska laascaanood in lagu shiro oo mar walba xitaa markaanu sinno aan dhaqan karo jiray war laascaanood baynu isugu imaanayna tanaynu ku shirayna tanaynu waxa weeye ama ku noolaanayna ama ku dhimanayna anigu waxaan ogaa shirarka barnaamijku inaynan saksiirna noqonayn waxna ka soo baxay laakiin sigis feebruar wuxuu kaga duwanaa gudihii baa la soo galay ama mid baanan ugu talagalay in waxa weeye ciidanka soomaaliland isagoo nabada uu duxo iyo in waxa weeye tan lagu dhinto oo waxa weeye xaaladdu ay iska bedesho oo aan waxa weeye maalintii ugu dambeysa noqoto oo waxa weeye dadku labada dhinac dhinac wax ka yimaada dawana taasu maanta waxa weeye labada dhinac dhinac wax ka yimaada waa taa nabadgelyada lagu joogo deegaankeena gacanta ku hayno ummadda soomaaliyeed cid walbaynu ku macsuumi karno imanka aynu isleena ee hadda aynu isku deegaanka nahayna waxa weeye aynu ku wada hadli karno si nabadgelya iyo daris wanaag marka taasi kaga duwantay anugu mar walba waxaan jeclaa laascaanood in laysugu yimaado lagu wada hadlo oo tan waxa weye haddii lagu dagaalamaya lagu dagaalamo haddii hadal laga gelaya laga gabo leedahay shacabka isii khaatumo yoolalkii ay maalinta u dagaal galeen maanta way gaareen masalada ha maanta way gaareen alxamdulilahi rabbil caalamiin dalkoodii yaqaa xukuma taladoodu meel bay u wada jeeddaa maamul bay leeyihiin hoggaan bay leeyihiin dhaqankoodii baa isku xidhan shacabkoodii baa isku xidhan dhalinyaradoodii baa isku xidhan dumarkoodii baa isku xidhan qurbajoogoodii la isku xidhan yahay wax maanta inaga maqan wax inagu aynu iska kharibna mooyaan wax maanta inaga maqani ma jiraan ummad baynu nahay qaran ah oo taagan oo markii horena waxa weeye waxa hoos u dhigay wax dhexdooda ka yimi ay yihiin maantana waxa wixii dhexdooda ka yimi ay saxeen oo taagan baynu nahay marka alxamdulilahi rabbil caalamiin waxa weye barwaaqaynu ku jirnaa kolley xilliyadii dagaalka magacyo fara badan baxay balse laakiin kelmad agoobjoog wada haydeen baa jirtay oo dadkana ay ka qaadeen bawar fara badan oo kelmadii had gala dagaalka ha maalinta ku baxay kelmadaas de si aad ogtahay baa mawliidow guriga galaad mukhtaar baanu joognay shir ka socday dagaalkuna markaa dee shantii iyo afartan subaxnimo wuu bilaabmay meydna waa la keenay rag badan waa dhintay rag badan waa dhaawacmeen dagaalku waa socday go'aamadii baan u fadhinay tobankii barki meelahaasan go'aanka soo saarnay banaankaan u soo baxnay garaadku wuxuu arkay ciidan fara badan oo banaanka taagan kabacdina garaadku kelmad runtii dadku markaa ay go'aankeedii qaateen dadkii meesha taagnaa buu garaadku yidhi saasay kelmaddu ku baxday dagaalkuna shantii buu bilaabmay lix saacadood buu socday meelaha qiyaastii afar saacadood garaadku markaa kelmaddaas yidhi maxaad meesha la tobantiin biiri ordaya fulay baa tiyay dhinkii dagaalka gala dagaalka saasu ku yidhi runtii kelmaddaasna kelmad qiimo badan bay ahayd cid ka hoos tirina ma jirin ayaama waxaa noo maqlay kuwa leh qaar baa ka hoos yiri wargaraadku sida kelmaddaa yidhi waana kelmaddii waxa weye xoojisay in muxuu ahaa dadku ay waajibaadkooda ay qaataan marka saasay ahayd anana waa dhinac taagnaayo waxa weye aniga iyo rag kaleo garaad cabdikariin garaad absalaaniyo waa dhinac taagnay garaad laftiga haddaan kula kaftaa waxaa la sheegaa inta badan ugu yara garaad miday magaca siduu kugu baxay qaanuuci magacaas ku yimi lakiin maad umasku taqaana horta wallaahi magacaasi siduu u baxay anu garan maayo bulshadu buu ka yimi qofka bixiye garan maayo maalin maalmaha ka mid unbaa garaad miday un baan maqlay waxaan u malaynayaa de midhaa shacabka go-aanka qaatay iyagaa ii bixiyey waana isu aqaanaa hadeer ha waan isu aqaanaa hadda laga bilaabo garaad mideeya lagu yeedhi karaa hadda markaa suuqa maraya oo meelaha garowya imanka tago qaar baa mideeyey igu yidhahda marka waan eega marka de way jirtaa magacyo badan baa gudambeen shacabka fariinta udiris shacabka fariinta udiriya waxa weye maamul baldeedi maamulkiinana cadeeca oo maamul curdina weeye intuu cagihiisa isku taagayo haafway hadda wuu istaagay inaad daba istaagtaan oo la shaqeysaan baa la doonayaa gudaya dibadba dadkuna hadda waa isku mid waa taa cashuurtii la ururiyey waa taa waxa weye ciidankii amnigu isku xidhan yahay waa taa waxa weye magaalada qofkii ku soo biira markiiba la sheegayo waxyaalaha cajiibka ah haddeer gabar baa timi markiiba waa la sheegay oo waxa weeye waa la ogaaday qofka magaalada kusoo kordhay marka sida sirdoonkuna u shaqaynayo dhallinyaradu u shaqaynayso jamaahiirta u shaqaynayso shacabku u shaqaynayo khalasiyaadka iyo baanu leenahay dadka dariskaa nabad iyo nabadgelyaha lagula noolaa aad iyo aad umaasta garaad saakiy firaa